bismillahi iraxmaan iraxiim assalaamu caleykum waraxmatullahi wabarakaatu waaan wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadirinta naga mudan meel walbo ad jogtaan halkani waa marhaati t v kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka taarikhdu waxay ku beegan tahay sagaaliyo labaatanka bisha novembar sanadka laba kun saddex iy labaatan daawadael barnaamijkeenna qeybtan qodobada aynu dirada ku saari doonno haddii allaha awooddile uu raali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey gumaystaha israil oo ku dhawaaqay in magaalada jiniin ay tahay aag militari ngyada oo lagu hareereeyay magaaladan iyo xerada halkaasi ku taalla dad falastiiniyin oo waxyeelo lasoo gaarsiiyey israiil oo u muuqatay inay jibinayso heshiiskii xabad joojinta barnaamijka ayeynu ku falanqeyn doonaa sidoo kale daawadayaal barnaamijka haddii allaha awooddale uuraali ka noqdo waxaad kalood ku daawan doontaan hogaamiyaha iraan oo shaaca ka qaaday in shacabka falastiiniyiinta ay go-aamin doonaan masiirka dalkooda iyo cidda ku sugnaan doonta madawynaha turkiga erdoqanna waxa uu sheegay in waxa ka socda weli gaza ayihiin gumaad iyo xasuuq lagu hayo shacabka falastiiniyiinta qodobadan iyo kuwa kale oo tabinta tooska ay kamid yihiin ayaan idinsoo gudbin doonaa dawade markal soo dhawaadaahadii aad nagu cusubtaay nagusoo bir waaka codsana inaa muuqaaasheegrsorosi dad badan ugaa mahadsanid barnaamijka inta aanan gudagelin fa di a ku tahay waqtiga salaada barnaamijka iska jooji oo dib ugusoo laabo aad oo waajibka lasoo gudoa mar walba ku dadaal daawade inaad akhriso qur-aanka tasbiixsato adkaaraha akhrisato sidoo kalena aada mar walba ku salido nabigeena maxamed nabadgely iyo naxariis korkiisa ahaatee intaas waxaad kudareemi doontaa faaida aada u badan waayahay banaarujin kadib barnaamijka aynu gudagalne waxaynu si toosa u eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee qorshaha israiil ay ku go-doomisay aag militriana uga dhigtay jiniin ciidanka gumaysiga israil ayaa ku dhawaaqay eh, in magaalada jiniin ay tahay aag milatari oo xiran kadib markii ay xoog ku galeen magaaladaasi waxaana sidoo kale lagu soo waramaya in eh, magaaladan iyo xerada jiniin nawaaxigeeda iskahorimaadyo ay ka dhaceen wariyaha aljaziira waxa uu sheegay in ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidamada israil oo ay la socdaan cagafcagafyo taangiyo iyo dabaabaad kaleo dagaal oo culus ay gudaha ugaleen magaalada jiniinxii ee gudaha xerada iyo magaalada e, sidoo kale la sheegay in lagu daabulay kooxo shishyahano ah oo saaran ama la saaray e, dusha sare dhismayaal dhowra sidoo kalena halkaas waaalaga maqlaya wa dhawaqa seriga degniinta shishyaanadan waxaa logu talagalay inay toogtaan dadka waxaay wataan qoryaha loo yaqaano samshuutarka ama diirada dheer dha dha wax looga arko oo lagu toogto waana ciidamo gaar utababaran taasoo muujinaysa in isral ay doonayso in shacab badan ay markalakan kulayso ciidamada gumeysiga ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay isku gadaameen guri ku yaalay halkan halkaas oo la xaqiijiyay in saddex qof oo falastiiniina ay ku dhaawacmeen kadib markii gurigan rasaas ay ku fureen ciidamada israil sidoo kalena waxaa la sheegay inay hareereeyeen isbitaalada jiniin iyo ibni sina wariyaha al-jaziira waxa uu soo sheegay in ciidamada israiil ay gacanta ku dhigeen dhalinyaro badan kuwaas oo la sheegay in lagu xeray mid ka mid a dhismooyin ku yaala agaarka xerada jiniin dhawaqa qaraxyo xooggan oo isxigxiga ayaa sidoo kale laga maqlaya xerada iyo xaafada lagu magacaabo aldamaj oo halkaasi ku dhow waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada ee gumaystaha isra'il ay dhowr guri bartilmaameedya ka dhigteen iyaga oo halkaasi ku riday gantaalo وكالات دا فلسطين اي وافا وحا ان عيدا ما بدان او كاتر اسرائيل او اي لسو عدان عقف عقف يو اي دور جيهو كسو غلين مغالدا اسلامار كان حافظة بطن كسو ويرارين waxaana sidoo kale la sheegay inay wataan dabdemisyo oo ay ejaranjarta dabdamisyada ay ku korayaan saqafyada dhaaldheer ee dhismayaasha islamarkaana ay go-doomiyeen xerada jiniin oo dhinac walbaba laga soo galay baraha bulshada waxaa lagu baahinayaa gawaarida ciidamada israail oo isku gadaamaya xerada jiniin iyo guud ahaan magaalada sidoo kalena waxaa laga arkayaa muuqaalka ee askar rasaas ridaysa sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay hay-adda bisha cas ee falastiin ciidamada israa-iil ayaa xiray mid kamid ah shaqaalaha gurmadka deg dega ah ee bulshada oo ku sugan afaafka hore ee cisbitaalka dowladda ee jiniin waxaanay ka hortageen sidoo kale in qof dhaawac kasoo gaaray rasaasta ay ridayeen ciidamada israail loo gudbiyo cisbitaalka yacni ciidamada israiil waxay ishortaageen oo ay diideen in qof dhaawaca isbitaalka la geliyo iyada oo sidoo kalena ciidamada la sheegay in markii dambe e ay qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen qof dhaawac ah oo ay kala degeen gaari ambalas oo isbitaalka kusii socday ciidamada israail waxaay xoog ku galeen sidoo kale meelo kala duwan oo ka tirsan daanta galbeed iyaga oo isugu jira oo isugu soo ururay magaalooyin ama xaafado dhowra halkaas oo la sheegayo in iska horimaadyo uu ka dhacay una dhexeeya dhallinyarada falastiiniyiinta iyo ciidamada gumaysiga kuwaas oo ciidamada gumaysiga markii dambe ay dadku adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa iyo bambaanooyin aada u xoogan oo lagu ridayay dhanka dadka shacabka taasoo keentay in markaasi dad badan waxyeel ay soo gaarto sidoo kalena dad badan ayaa halkaasi lagu xiray meelaha weerarka uu ka dhacay waxaa ka mid halka lagu magacaabo yeruusaleam iyo weliba xerada qabad jaber marka laga soo tago duulaanka lagu qaaday ee deegaanada yatma iyo betfurig oo ka tirsan magaalada naabolis iyo araba oo koonfurta ka xigtay jiniin halkaas oo gumaysigu la sheegay inay maanta weerar qorsheysan ku qaadeen sidoo kalena ciidamada ayaa guryaha ugu galay tiro muwaadiniin falastiiniin ah iyaga oo howlgaladaasina dad shacabah kusoo qabqabtay tani marka waxay ka dhigan tahay qorshahii ee heshiiskii xabad joojinta ahaa ee maanta ku ekaa in israa-il ay isku dayayso inay buriso iyada oo intii heshiiskaba uu socday sidoo kale eedeegaano ka baxsan gaza ay weeraro ka fulinayeen oo ay shacab ku xirxirayeen ku dhaawacayeen wax yaelana ay gaadsiinayeen taasoo dunidu ay aada uga qeelo qaaday oo ay aada uga xumaatay haddii aynu eegno wararka tooskaee hadda soo dhacayana maamulka arrimaha maxaabiista iyo naadiga maxaabiista falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay in ciidamada israail ay xireen shan iyo soddon falastiiniyiin tan iyo shalay oo uu ku jiro ilmo yar ooabtasanjira dhinaca kalena afhayeen u hadlay wasaarada caafimaadkaee gaza ayaa usheegay aljaziira inkastoo burbur weyn uu soo gaaray isbitaalada hadana kooxaha caafimaadka waxa uu leeyahay waxay awoodi la-yihiin inay sii dhaqaajiyaan shaqadooda ama howlahoodu ay sii wadaan dhanka kalena afhayeen u hadlay u n r w a ayaa u sheegay al-jaziira sidan waxaan u baahan nahay inaan furno isgoyska crim sharlon iyo sidoo kale isgoysyada kale si aan uga fogaano musiibo waxauu intaasi ku daray in shidaalka uusan ka muhiimsaneyn dawooyinka wax uuna ku micneeyay in nidaamka madaniga ah uu qarka u saaran yahay inuu burburo isaga oo sidoo kalena ka digay in gargaarka uu ku soo ururo dhinaca masar oo keliya ee marinka rafax sababta oo ah waxa uu leeyahay awoodoodu waa boqol iyosoon baabuur oo keliya in maalintii halkaasi laga soo gudbiyo si loo helo gaadiid badan marka waa in la furaa marinada kale wariyaha aljaziirana waxa uu soo sheegaya in baabuurta israaiil ay rasaas ku garaaceen oo ay la beegsadeen deegaano kala duwan oo ku yaala waqooyi galbeed ee magaalada gaza سيدا موقاتان هشيس يا فشل إسرائيل دين عيدا يو ميا إسرائيل رباطا كويسة كويسا تدكي مجوك سنتان يو مركي هشيس جوجين كل يدياردي واحد دقين يا ايا لكن إذا مدهو دو رساس يا اسكا اي المامين سنة يان مال والباء وا اي اركان غف والباء وشعب فلسطيني اهنا وا اي توغن كلمة تركيا رجب دايب اردوخان وحا او شاقي ان وحا كز سعودا قزا تدبادي دان با isagoo intaasi ku daray xalka ugu haboon ee waxa ka dhacaya gobolka waa inla dhiso dowlad falastin oo ku taala xuduuda kun saaa bqol todb lidakbarigaquds aiatay isagoo sheegay inwintaas kasoo hara aanlagu qancinkarin shacabka falastinna aanay ynku badadkale baya soo saaray hogaamiyaha irn kuna aadan masiirka isral ee dhulka اي هستاني فلسطين وحقوقه وان افتقد لقا قبطة للك فلسطين من امن سنين ان يهود اما اسرائيل او اردن ايسي قصي السقنة دان, دان للكاس وعرب كواتكي ان شعبك فلسطين اي قا امن دونان مصير كا دل كا يعد قصي السقنة دون ته للكوات فلسطين واسد او هذل كا او دي غير. dhanka kale dowladda hoose ee gaza waxa ay sheegtay in gumaystaha ay burburiyeen dhismaha dhexe ee keydka islamarkaana ay fuliyeen oo ay horay ula tageen dukumentiyad taariikhi ah oo soo texnaa tan iyo inka badan boqol sano tan iyo toddobadii octobar e lasoo dhaafay israail waxa ay dagaal ba-an ku qaadeen marinka gaza taasoo keentay burbur ballaaran oo kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo tobanaan kunoo dad rayid ah oo ay ku dhaawaceen kuwaas oo u badan caruur iyo haween marka lagu daro masiibo bini-aadannimo oo aan horay loo arag sida ay sheegeen ilowareedo rasmi ah oo falastiini ah iyo weliba qaramada midoobe haddaba xaaladu halkaas ayay maraysaa daawad yaal heshiiskii xabad joojinta maanta ayuu ku eegyahay israa'iil dagaalka miyay sii wadi doontaa mise waxaa la heli doonaa maalmo kale oo dheeraad oo xabad joojina inkastoo israa'il weli ay u muuqato mid xabad joojintii aanan u hoggaansamin oo weli rasaas la dhicisa dadkii rayidka ahaa عرقتي ده دوا مهم قيّب توسو كوميتيغ نو غرب انا عليهم فلسطين موقال كلا غري وشار غري سيو دادبادنو كل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته